xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa si weyn uga digay in mar kale golaha guurtidu ay muddo kordhin sameeyaan. Guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga mucaaradka ee waddani mudane Cabdi Raygal Beegsi oo telefishanka Star Hargeysa kula hadlay ayaa arrintaasi ka hadlay. Guurtida Saleemaan waxaa laga sheegay in cigaal iyo ba halka fadhi jiray buuriyo qolo u tagtay wuxuu ku yiri cigaal iyo Sheekh Ibraahim baa fadhi jiray labada kursi aan aniga siiraya fadhino. Iyaga way dhintana waa lagu casibay anaguna ilaa go'a calankana lagu aaso kaba kacayno sideedaba. Yaa wax kasta baa dhacay. Anigu se waan jecelahay inay qadiyada Soomaaliya gacanta Saleemaan ku burburto maanta. Yaa inay ku burburto ayaan jecelay waayo intaasoo goor buu xoog iyo jirsiis iyo maxaahida awood sameeyey Saleemaan cidina wixii hore kula xisaabtan mayso laakiin maanta halku dhigo yaa ayaynu jecelnay inaanu gaadhno inaan halkaa gaadhno taa guursayada taas u dhaafi maayo Saleemaano qoray u taalla hadduu siiray ku raacsay haddii kale warmahay imika gacantiisa ku jirtaa si uu doonaha u galo. Guddoomiye ku-xigeenka afaraad isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey. Xisbiyada waxaan u galay inaan la tartamo oo doorasho tartanlimo mar walba ay dhacdo oonay doorashana xilligeeda dhaafin. Aniga taa dubudhacba igu dhacay khasaare weyn ba halkaa iga dhacay. Waxaan kale anigu shaqo kuma lihi ilaa tartan doorasho waqtigeeda ay dhacdo ayaan u galay mana hayno mana muuqato. Marka anigu bilaashun baaban meesha u joogay waxa la wixii yaalaaba ma jiraan. Baasiri Koosaar Maxamuud, telefishanka caalamiga Star Hargeysa.